agaasimaha guuda wasaaradda diinta iyo qafta iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo sir jaraad ku qabtay arrinta wasaaraddu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen masaajidada magaalada Hargeysa oo waqtiyo kala duwan kala eedaama salaadaha iyagoo ugu baaqay inay isku waqti ka eedaamaan mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya ayaa waxa dadoodii ka mid ahaa waxaan isugu ku yeernay cabasho naga soo gaadhay bulshada oo maxaan ku raadaa ku saabsan laba qodob qodobka koowaad maadaama 10kii dambe la bilaabay xalay tahajudkii isla markaasina maxaan ku raadayay acmaasha iyo khayrka oo farabadan yihiin waxay bulshadu ka cabanaysaa in makarafoonada dibadda culimada masaajidada dalacaya taasoo maxaan ku raadayay cabasho badan wasaaradda soo gaadhay ilaa xalay ilaa saaka maxaan ku raadad badan wasaaradda inoogu imanayeen iyagoo runtii ka cabanaya makarafoonka ama codbaahiyaha dibadda ee la dalacayo maxaan ku raadayay maadaama kaas ay jiraan dad badan oo xanuunsanaya dad badan oo maxaan ku raadayay dhibaateysan dad badan oo aan xamili karin dad musaafiriin ah dad aan u baahnayn maxaan ku raadayay in lagu dalaco taasoo markaa diintuna ama islaamku runtii uu reebay in khayrka iyo wanaagga dadka lagu dhibaateeyo marka waxaan u leenahay arintaas aan culimada baaq ugu direyna in makarafoonada dibadda la gaabiyo isla markaasina kuwa codbaahiyaha dibadda laba baqtiyo ama la gaabiyo taasoo runtii aan is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa cabashadii bulshada maxaan ku raadiyay soo jeediyeen waana ogtihiino in khayrka dadka lagu dhibaateeyo ma aha waxaan runtii halkan baaq adagu ugu direynaa imaamiyada masaajidada muadiniinta iyo guud ahaan culimadaba in arintaasi ka waantoobaan in badan baa runtii aanu ka hadalnay ramadaantii koowdeedii halkan markaan wadaadada isugu yeernay culimadii maxaan ku raadaa imaamiyada qodobada aanu kala hadalnay baa runtii ayay ka mid ahaayeen in marka salaatulka la gaaro codbaahiyahaasi aan maxaan ku raadayay la isticmaalin marka waxaan leenahay arintaasi ha laga waantoobo ilaahay ha laga baqo oo yaan lagu dhibaateynin wanaagga iyo cibaadada yaan dadka lagu dhibaateynin dadka waxay weey jilicsan dad dhibaateysan baa runtii ku jira intaa halka uu gudbo waxa ayna jirtaa runtii cabasho ka imaanaysa xagga salaada cishe ee bisha ramadaan waxaan la soconaa waxaan qaybinay guud ahaan jadwal qeexaya salaad kasta xilliga la gelayo timekeeda waxaa runtii la yaab leh imika salaada cishe cabasho badan baa runtii ka taagan waxaa la eedaamayaa oo waqtiga eedaanka uu ku beegan yahay 7 iyo 23 daqiiqo ramadaan awalkeedii waxaa ku soo bilaabmay 7 iyo 26 in waqtiga salaada la adimayo ee cishaay maalinta soo bedelaysa hadda caawa waxaa la adimi doonaa 7 iyo 23 daqiiqo waxa ma kale yaab leh in maxaan ku raadahay wadaadadii ay salaadii maxaan ku raadahay cisha eedaamayaan 7:11 daqiiqo ama 15 daqiiqo 20 ay ku galayaan islaamkuna wada ogtihiinoo salaada waqtigeeda haddaan la gaarin in la tukadana dee deynkaba naga aqoon badan wadaadow marka ilaahay ka yaaba oo ummada waqtigeeda uu ilaaliya oo salaada maxaan ku raadaa waqtigeeda hal ilaaliyo salaad aan waqtigeeda la tukaninna ta inay baadil tahay idinba wada ogtihiin iyadoo loo cararayo taraawiix oo sunna loo cararayo in waajibkii maxaan ku raadaa ilaahay inuu waajib yeelay maxaan ku raadaa lagu ciyaaro ma aha marka halkan urtiisa adag baan uga hadlaynaa wasaarad ahaan in salaada cishe waqtigeeda lagu tukado oo lagu eedaamo salaada cishaayna waxaan mar labaad ku celiyay la eedaamayaa 7:23 daqiiqo marka aad adinto xilliga doontid gal laakiin waqtiga salaada ay galayso 7 maxaan ku raadayay 23 daqiiqo waqtiga uu isbedeli doona eega marka maxaan ku raadayay jadwalka waxaan runtii sidoo kale baaq u direynaa guud ahaan bulshada maadaama aynu dad muslimiina haddii xitaa dawladdu qaldamo de waxa laga doonayaa jamaca masaajidka jooga ee ummada in waqtigooda ilaashaan annadu muadimiinto walaal u naxariista dadkiina dad badan xalayto waxa jiray masaajidda qaar oo intaana iyagu salaadiiba galin makarafoon koowdiisii saaray koowdii bay saareen qofkii koowdii makarafoonku dhageysay ku dhacay oo intaanu masaajido qaylinaysa iyagoo wali wado salaadii lagu jira ayaa aadaankiina socday bal dhibaatada halkaa taagan qofkii waxa laga yaabaa xitaa balkii caafimaad qabay shaqo tagayay goor muu seexanayaa markaa haddana suxurti ayaa toosinaya in habeenkii suurdalaan buu ku dhammaaday dee walaalayaal ilaaliyo sidaa wasaaraddu ay idinka codsanayso la ilaaliya salaadan cishaayga qudheeda uu ka hadlayagaasimuhu waa sidaa uu idiin sheegay wayna soo gaadhay bishoo dhan wuu nagu socday marar badan oonu ka hadalaynay wuu jiraa
واحد مودة إن علماء البديدة يدوعي فضيت سريعا هذا الكا باقا سوا باق علوس وزيركا يمزولين تكل الدوان وزارة الدين تيوقفتا أي وحي هرق واموغوس وصارين وقتية دا ليدام يصلا دها بل سمع مولياشا كل الدوان مساجدة دا مغالة دا هرقيسا أيان أرين تاسي إيقو أمدا سي كل الدوان إيه سوصار تا وزارة الدين تيوقفتو داك تلاقو سينين أيقو كل يداما وقتية كل الدوان حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تيفي هرقيسا.